dadka khiyaameeyay aakhiro khalqigii ilaah u dhimitaagayin baad imanaysa adigoo xagga dambe ku wata calaamad bandiirada kaa taagan tahay sheegaysa inaad tahay qofkii ballanka buriyey haddaba qur-aanka in badan baa ku aragtay alladiina yanquduuna cahd allah awfuu bicahdi illah in badan baa ku aragtay alladiina yasiluuna maa amara allahu biha an yuusal in badan baa ku aragteen iyadoo ilaahay tilmaamayo waid akhadnaa miithaaqakum aw miithaaqahum in badan baa ku waxaasoo dhammi waa ballamo ilaahay ballankaad la gashay fuli kow waxyaad rabbi ballan la gashay kad laa ilaaha ila allah tidhi waxa weeyaan ilaahu keligaa baan ku caabudaya ballankaasaan galay maxamedun rasuulullah markaad tidhi waxa weeyaan dariiqii nabi maxamed baan kugu caabudaya jid kala jeexan maayo fuli ballankaa wixii aad ballan muslimka la gashay fuli